أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسو دوار ورقا بينا مع أعلن سيدة ميديا وهابين نمج مع سوقلي سوقل بحساسي أنو سوصعد فضلاً نلاتشوك حوق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أو كدقي أفقنبي أو دمعسي هاي مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو حوق حساسي نبنان كسو دقي هجامية حزب جود الجر عبد الرحمن عبد الشكور ورسم أي قرال وصود جبرتيس فيسبوك أي مان تمر كل ده كرجي جو حك الجر مال مه دم بدلك إذا ما دي لغو صوت وبر دلك سير تري أي دوان لك أنا يا مقال ذا مقدشو قرشها لجر ربنا وإن أي حق نبض إن الدلك كو قبصته أيو يري مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسم أي قرال كيس كو يري دور كن أو كلا أي دوان لصوت ذا سد قال أهل لوج ليه أو دلك حق لغو قبصته qorshuhu waa in baydhabo muqdisho iyo gaalkacyo laga dejiyo si buule muqdisho iyo garwe loogu qabsado soomaaliya farmaajo nin xukun nabad iyo doorasho ku dhiibaya ma aha ee waa in aan iska qabanaa inta uusan fidna weyn iyo dagaal sokeeyo lugaha inoo gelin ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame siyaasi Cabdiraxmaan oo aan la gaban fikirkiisa iyo xogaha uu helo ayaa muujiyay in cabsida uu qabo ay tahay in lagu baraarugsanayn istaraatiijiyadda awood muqooninta ku salaysan ee filo Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweynaha waqti ka dhacay dhowaan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradka dhammaantood ayaa isku fikir ahayn hase ahaatee xisbiga wadajir hoggaankiisa ayaa inta badan ah kuwa dadka la wadaaga xogaha qarsoon ay helaan doorashada boobka ay ku sheegeen ayaa inta badan u muuqata mid loo meel marinayo nabad iyo nolol iyadoo musharaxiinta mucaaradka ay ku soo koobmeen keliya inay dhaleeceen hawada u mariyaan dhinacyada ku lugta leh arrintaasi si kastaba ha ahaatee arrin khatar ah ayuu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay iska qabtaan fila Soomaaliya dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey xiisadda BSF ee magaalada Boosaaso xaalad deganaasho ahay oo aan caga badan ku taagnayn ayaa maanta laga dareemayaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaas oo ay wili isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta ee maamulkaasi ee daabacsan agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano wararka ayaa sheegaya in jawiga magaalada uu yara degan yahay waxaana haatan dhaqaaq ciidan laga dareemaya oo kaliya agagaarka madaxtooyada Puntland ee Boosaaso sidoo kale waxaa jira dadweyne isaga barakacay xaafadaha kaagdhow xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland kadib cabsi dagaal oo halkaasi laga qabo waxaa sidoo kale bilowday dadaallo ay wadaan siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Qardho oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda taagan siyaasiyiinta ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas'uuliyiinta ishaya balse ma jiro ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo ka soo baxay wadahadallada oo lagu ballamay inay sii socdaan xiisadda ayaa ka sii dartay kadib markii madaxweyne Saciid Dani uu ku gacan seeray go'aankii ay soo saareen isimada Puntland oo maalmihii la soo dhaafay ku hawlanaa xalka gaarida xaaladda ka taagan Boosaaso oo ka kala dhalatay xilka qaadista bishii la soo dhaafay lagu sameeyay agaasimaha taliska BSF ta Puntland General Maxamuud Cismaan Diyaano si kastaba ma cadda sida ay wax noqon doonaan halka ay ku dhammaan doonto xiisadda waxaana labada garab ee ishaya ay weli dhaqdhaqaaq ka wadaan magaalada degdegga leh ee Boosaaso isla markaasina xarun ganacsi u ah maamulkaasi Puntland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah mas'uul la soo shaqeeyay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hub urursi ka wada Hirshabeelle sida ay warbaahinta ku heshay xog ahaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada dhexe ciidan qaab qabiil u abaabulan ayaa la sheegayaa in ay taageero u muujiyeen guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Yaqshid Axmed Maxamed Xasan Geedow waxa uu la soo shaqeeyay geeddow dawladda madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo uu hadda uu raadinayo geeddow inuu noqdo xildhibaan maadaama wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in boob xoogan lagu hayo kuraastaasi dadka agdhow musharax Axmed Geeddow waxa ay ku warameen in uu beeshiisa ka dhaadhiciyay in xildhibaan la siiyo haddii la isku dayo dad kale inay hor istaagaan uu awood ciidan isticmaali doono deegaanada Xaaji Cali iyo Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellada dhexe ayaana lagu arkay maalmihii la soo dhaafay murashaxaani oo ciidan aad u fara badan iyo gaadiid dagaal ku haysta halkaasi isagoona ku goodiyay haddii kursigaasi cid gooniya loo xiro in uu dagaal ka xigo siyaasigaani doonaya xildhibaan ayaa la soo shaqeeyay afartii sano la soo dhaafay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale Sheikh Yuusuf Cali Ceynte oo dalbaday in dastuurka laga saaro
qodobka 19aad kadib arintii lagu sameeyay Dr. Sheikh Yusuf Ali Aynte oo dhawaan isku sharaxay kursi ka mid ah aqalka sare gaar ahaan kuwa galmudug isla markaasina loo diiday inuu tartamo ayaa ka hadlay sababtii keentay in laga hor istaagay tartankaasi Sheikh Aynte oo wareysi siiyay telefishinka goobjoog ayaa sheegay in la xiray kursiga uu u tartami lahaa isagoo xusay in si cad loogu sheegay inuusan ka qaybgali karin tartanka kursigaasi ayaa waxaa ku guuleystay Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ilaa ayaa hadda ma jirto cid fasiraad ka bixin karta sababta la iigu diiday inaan tartamo keliya waxaa ogahay in laydhahay ma tartami kartid kursigaasi waa la xiray waxaana ii muuqatay markaasi inay jiraan shakhsiyaad loo xiray ayuu yiri Sheikh Yusuf Sheikha ayaa sheegay in dadkii arrintaasi sameeyey ay taariikhda u geli doonto wuxuuna falkaasi ku tilmaamay mid ka mid ah dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya annaga waxaan leenahay diin iyo qiyaam ma rabo inaan si aan habooneyn uga falcelinno dadkii sameeyey ayay taariikhda u geli doontaa waxayna qayb ka tahay dhibaatada dalka ka jirta ayuu yiri Yusuf Caynta ayaa tilmaamay in wax lagu sameeyey ay ahayd wax la isla ogaa isla markaasina uusan hadda diyaar u ahayn inuu sheego magacyada dadkii ka dambeeyey isagoo si cad u sheegay inay mas-uuliyadda qaadi doonaan dadkii dhahay annaga hor kacayna doorashada qaranka ugu dambeyntii Sheikha ayaa ku baaqay in dastuurka laga saaro qodobka xusaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu tartamo maadaama uu sheegay ay taasi dhici weysay si kastaba ha ahaatee waxa uu yiri gabi ahaanba waa in dastuurka laga saaraa qodobka 19aad ee dhahaya qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto taasi waxaa laga bartay dhaqan xumada iyo boobka maamulkaasi galmudug uu ka sameeyey kuraastii aqalka sare iyo aqalka hoose adduunku halkii uu shalay taagnaa ma taagnaa horumar baa laynaga doonayaa shaqadayna sugaysa in uu horumar ku yimaado sanadba sanadka ka dambaysa iyo bilba bisha ka dambaysa aynu horumar samaynaa laynaga doonayaa marka inaynu iswada saxno iswada garab istaagno iswada toosino waata aynu runtii doonayno inaynu example ugu noqono qaranka inteenani waxaanu nahay dadkii madaxweynaha qaranka u ahaa the support team kiisii baynu nahay madaxtooyada maamulkeedii inaga gacanta ku hayna waa inaynu wax walba example ku noqono hadday tahay daacadnimo hawlkarnimo shaqo wanaag wada shaqayntu waxyaabaha ugu muhiimsan teamwork dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka